رئيس الوزراء هوري باكستان عمران خان ayaa ku baaqay banaan baxyo ka dhaca dalka Pakistan isagoo sheegay in banaan baxyadu bilaabanayaan maalinta Jimcaha ah si loo muujiyo wada shacabka ay ku doonayaan in sanduuqa wax lagu bedelo wuxuuna ka digay inay dhici doonto fowdo hadii ay mas'uuliyiinta dalkaasi isku dayaan inay hor istaagaan mudaharaadada عمران خان oo ka qayb galay dood dhinaca internetka ay soo abaabushay jaamacadda Oxford ee dalka Britain ayaa sheegay in mudaharaadkan oo waqti dheer la qorsheeyay uu ka bilaabi doono dhinaca bari ee magaalada Lahore isagoo ku faafi doona qaybo badan oo dalka Pakistan ah iyadoo shacabka ay doonayaan inay ku cadaadiyaan xukuumadda inay qabato doorashooyin waqtigoodii laga soo hormariyay xisbiga uu hoggaamiyo عمران خان ayaa maamula dhowr gobol oo dalkaas uu ku yaala oo ku jira gobolka Punjab ee ugu dadka badan Pakistan kaas oo caasimadiisu tahay Lahore عمران خان ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha haatan xukuumadda dalka Pakistan Shehbaz Sharif inuu qaaday tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka ka soo horjeeda iyo waliba isagoo xakameynaya xorriyadda warbaahinta wuxuu sheegay in arrintaas ay Pakistan u horseeday in shacabka ay dareemaan culays iyo nacayb عمران خان ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkan kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay kalsoonida kala laabteen xukuumadiisa عمران خان ayaa dowladda Mareykanka ku eedeeyay inay ka dambeysay xilqaadistiisa isagoo sheegay inay la shaqeysanayaan ra'iisul wasaaraha bedelay iyo ciidamada military ee wada badan ee dalkaas hase ahaatee Washington ayaa beenisay siyaasadahaas inta badan ciidamada military ee wada badan ayaa ah cidda kala saarta siyaasiyiinta dalkaas waxaana guuleystay hadba dhinaca ay raacaan dalkan oo ah kan shanaad ee ugu dadka badan caalamka ayaa ku hubaysan hubka nukliyeerka asraan abdullahi mire sahal cable tv moogta macmil in akoonka safin akoon oo ka mid ah akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Safina Koon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam Hadii aad safar aad tahay doora bas adigoo ka sii dooranaya Govin Farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh